السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلن توان أحسن من الله جوكتان كسر دواده وركي udanbeeyay حالها Somalia دمان أصحاب الدنيا توان فوقه حرام وحنا قعد صنعنا هنا يوتيوب كهدي عاد نوع صبت سبسكرايب عاد صارتو سينا شير جريسوسي وأصحاب تكلتو جار ولبا جنبلي القناة فرتو سياد جو نقطة قفقة وهرية وركي أن هلكن سوق لنا مقالة كلا تبهر سيدا سلام إذا أصحاب تفيسبوك وحنا ذن قعد صنعنا لايك ته يا شير ته يولبا إن أصحاب تكلتو سي جريسان دمانتين وحنا لأن هاي مركلة صور دواد واندين كما قلنا لجوجستينا إيو كسوبيرستينا انتبا وضبضه آتكم مغلي دونتان واركينا عاوه إيا وحاي كلان غندور واراركي وقدن بيي إيا دقالكي بلد حاوه إيا دحمري عيدا مدى دولد فدرالك سوماليا إيا كوا مامولك جوبالان إيا وقامين إيا وزيرك أبنغي مامولك سي عبد الرشيد جنا محوية هاي خوبكا قلوس إيا الرساستا أي دولد فدرالك سوماليا شاكتين أي كهر تكتاي أو أي قعان تكون لغان فافاين تيسان أي ديبكا سوشيكي دونا كسيمها أغاسيمها مدح تويا دا سوماليا وكرد غاقه قرشي أي دد بديني آمن سنجيهن إنه وعريامين دونو ديبو دورشادا مدح ويناها سوماليا محام عبدالله فرماجو قدو باداس إيو كوكاله أياد كودا واندون تان حلي تبنتينان حدي أو ربرا لكا نغضا دمانتين مركله سو دوادا أيان إذلينا هاي ساحي بيال أنكو بلون الدولة دا سوماليا أيا وحاي شاكتاي إن عيدا مكين يعني أي كاقيب قاتين دقالكي بلد حاوكرد عاي تاسيه أو دولة دا كين يعني إلاي حد سيطو سو بينينين سيدا هاي وراركو شيغا يعني وحا استاغيه دقال كي حالي إلا ساكا كسعودي مقالدا بلد حاوية كتا لحدود كا كينيا يا سوماليا وغيران كوية طبانقوف وشان اي عرور اسكو قويسا ايهين عيا كل انتي هالكا كوكالناه اي كردا وعمين سيدا لحقيجي لبادا لناح اي كدقا لما يه مقالدا عيا قولك لدوان شاكتاي وحونا مدبا مدكا كليكو ايديي إن ويراركا إيا دقالكا أويساقو بلابي وزيركا ورفافين تا دولد فدرالك سوماليا عثمان أبو كردوبي وشير جرايدكو قبتي مقالد مقدشو عيا دقالكا سيواحا وكويدي دولد كينيا أيوه عيدامه وكتل مامي جبهد أيسوه بايساي وزيركا ورفافين تا سوماليا عثمان دوبي وشير جرايده وقبتي ورباهين تا عيا واحا وشاقه إن عيدامه دا كينيا يوك وفلاقا أيسوه ورارين دقمدا بلد حاووه يقاه ودونا يي إن أي لوريغان بلسه عيدامه دا دولده أي سي أدقه إساق الدفاعين واحا وشاقه وزيركو إن عيدامه دا دولده أي قولوه كاقارين دقال كايسلامركانا أي جبحو قنقار سيانا كويه سووراري سيدو كالتان أي دقال كاكو قبتين إن كبادان بقول محابيسا وزيركا ورفافين تا سوماليا عثمان دوبي واحا وشاقه إن كينيا أي سو أدق ستي مليشيات فلاقا عقواسي أو وشاقه إن بادان كود أي سكسو ديبان عيدامه دا دولده يكو سوغان دقمه دا بلد حاوو وقدن بينه وزير دوبي واحا وشاقه إن دولده سوماليا أي مرول بديارو تهي دفاع عدالكا واحا ونشاقه إن عيدامه دي سوير ري دقمه دا بلد حاوو مدافيع أي كو قراعين دقمه دا أي نكود انتان عرور اسكو قويسا ماملك جوبلان يا غورسي هوريسي وحا اشاعيان ان اي لووريغين غعان كوهاينتا دقمدا بلد حاووه ولو دولد سوماليا اي بينيسي وراركاسي سيدو كالاتو مامولكا قبلكا قدو ايو تلياشا عيدا مدا سوماليا كسوغن بلد حاووه يغنو ورباهينتا لهادلي ايا وحا اشاعيان ان اي بلد حاووه نبتا حايا اينا اسكد دفاعين عدو بيصوور راي سيداي هذا الكوديغين دنگا كلا دولد فدرالك سوماليا هيا وحا إشاع سيني كهر تكتاي هوب إيا الرساس لدونا يي إن شرع الدروه دالك لغسو قليو وحا نارين تاسي فافهي وزيركا ورفافين تا سوماليا أبو كردوبي وزيركا او ورباهين تا كلها دلي مغالدا مغدشا وحا وشاقي إن هوبكو ويهي مد آدو علوز إسلام مركان لدونا يي إن مرلباد بربر لغو قليو جمهورية دا سوماليا دبه ايا وحا او تلمامي ان هبكا او اه مد فربادن لربي ان حدودها لغاقا خلقل قليو ودنكا وحا او نهوستا كحريقي ان ايسان اقلان دونين ان دلكا دب بربرلو قليو دولامدو وي فربادنيهن حتا وحا جري هب علوس او لدوني ان حدودها او دن لغاقا سو خلقل قليو دلكا سيدي كون ساقال بغل ساقاش ان يكودي اي او بربريان مردن بي ما اقلان اينو annaga oo nool oo taagan in hub lagu burburiyo oo banaanka laga keeno ayuu yiri wasiirka jamhuuriyadda federaalka u qaabilsan dhinaca warsheegista
sidoo kale waxa uu intaas ku daray in ay wadaan baaritaano dheeraad ah isla markaana lala xisaabtamayo cid kasta oo ku hawlan ama ku lug yeelata hubkaasi sharci darrada ay la doonayay in wadanka lagu dhibaateeyo sida uu sheegay hubka aan sheegayno ma aha wax fudud waa hub aad u culus oo la rabay in dalkan mar labaad lagu rogo lagu qaxiyo waan ku daba jirnaa waana lagu la xisaabtamayaa sharcigana waa la horkeenayaa ayuu sii raaciyay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay in hubka ay ka hortagtay ay isku baahisteen inay dalka soo galiyaan hay'ado ajnabi ah dalal shisheeye iyo dad Soomaaliya balse ayna faahfaahinin cidda ay yihiin kuwaasi waxayna sheegeen in ay fashiliyeen laamaha amniga ee jamhuuriyadda Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay dib u fasaxday qaadkii ay horey u joojiyay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in la fasaxay jadwalba oo dalka la keenay jiray sida uu hadalka u dhigay wasiirka oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay waajib tahay in la qaato laysanka keenida qaadka ee dawladda federaalka Soomaaliya ay bixiso waxa uu sheegay Beyle in dawladdu ay diidan tahay in dalka la keeno jaad la soo marsiyay meelo aan loo baahnayn hore ayay dawladda Soomaaliya waxay u joojisay qaadka laga keenay jiray dalalka gaar ahaan midka ka iman jiray waddanka Kenya iyada oo dad badan ay arintaasi ku sheegeen inay tahay mid siyaasadeed ganacsatada jaadka ee dalka Kenya iyo kuwa Soomaalida ayaa dhowr mar dalbaday in dawladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaaminayo ay jaadka fasaxdo si la mid ah qaadka Ethiopia oo Soomaaliya si caadi ah loo keeno dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda Kenya ayaa waxa muddooyinkii u dambeeyay ka dhex taagnaa qalalaas siyaasadeed oo keenay in la kala qaato safiirada iyada oo marar kala duwan dawladda Soomaaliya ay ku eedeysay dawladda Kenya inay faragelin gudaheeda ku hayso taasi oo dawladda Kenya ay beenisay muddadii uu qaadku xirnaa waddanka Kenya ganacsatada iyo dawladda ayaa labaduba waxay ku waayeen dhaqaale aad u fara badan iyadoo ay xusid mudan tahay sidoo kale inay ganacsato Soomaaliyeed hanti badan oo ay ka sameen jireen ay waayeen madaxtooyada Soomaaliya ayaa mamnuucday bixinta kaarar la siin jiray odayaasha dhaqanka ganacsatada siyaasiyiinta hore wariyasha iyo bulshada qaybaha kala duwan kuwaasi oo xiriir dhow la lahaa villa Soomaaliya kaarkan oo loo yaqaano VIP ayaa loo bixin jiray si dadka kor ku xusan ay ugu soo galaan madaxtooyada iyo sidoo kale in ay u adeegsadaan dhaqdhaqaaqa magaalada maadaama kaar la'aan aan la geli karin goobo badan oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cusmaan ee magaalada Muqdisho sida aan ka helnay ilo xogogaal ah amarka lagu joojiyay kaarkan ayaa waxaa soo saaray kusimaha gaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed iyada oo aan la ogeyn ujeedada uu tallaabadan kale yahay kusimaha gaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo go'aankan soo saaray ayaa lagu tilmaamay in uu yahay mid dhaawacaya dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku doonayay in mar kale dib loogu doorto lama ogo tallaabada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaadi doono iyo waliba sidoo kale in arintan ay tahay mid ay madaxtooyada Soomaaliya isku waafaqsan tahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa qasriga madaxtooyada ee maamulkaasi garowe ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ambassador James Swart iyo wafdi uu hoggaaminayo ay ka mid yihiin madaxa hay'adda WFP, hay'adda UNHCR iyo UN Women. Kulanka ayaa looga hadlay marxaladda uu dalku marayo gaar ahaan arrimaha siyaasadda, doorashada iyo waliba shaqooyinka hay'adaha jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ay ka fulinayaan Puntland sida mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini'aadamtinimo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane iyo James Swan oo shir jaraa'id wada qabtay kadib kulankooda
ayaa waxa uu sheegay Saciid Cabdullaahi Dani inay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya guud ahaan siyaasadda iyo sidii doorasho lagu wada kalsoon yahay ee dalka uga dhici lahayd. Waxa uu yiri, waxaan u jeedaa markii la fiiriyo dadaalada la wado dhammaan dhinacyadu in ay dhici karto doorasho iyo hannaan siyaasadeed oo la isku wada waafaqsan yahay Soomaaliduna mid ku tahay, kaasi oo waddanka u horseedi kara xasilooni iyo ka badbaadinta qalalaase. Ergiga gaarka ah ee qaramada midoobay James Swan waxa uu muujiyey sida ay beesha caalamku u doonayso wadahadal lagu dhameeyo arrimaha doorashada si loo gaaro heshiis lagu hirgelinayo doorasho wadar ogol ah oo lagu wada qanacsan yahay, isaga oo sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta shaqada iyo shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaa iyana kulan gaara la qaatay madaxda WFP, UNHCR iyo UN Women. Kulankaasi waxaa looga hadlay sidii laysu waafajin lahaa qorshaha horumarinta Puntland ee 5 sano iyo weliba qorshayaasha u yaala hay'adaha qaramada midoobay iyo sidii laysaga kaashan lahaa saameynta xanuunka COVID-19. Intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waabaha dunida 24 idin leh nabadgelyo.